booliiska magaalada Frankfurt gaar ahaan kuwa qaabilsan nidaamka wadamarista iyo ilaalinta shuruucda gaadiidka ayaa maalmihii ugu dambeeyay sameynayay hawlgallo ay ku ugaarsanayaan dadka sida qaldan u isticmaala gaadiidkan yaryar ee e-scooters la dhaho kuwaasi oo mararka qaar sababa shilal khatar ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh. gaadiidkan waxa uu sababay sanadkii la soo dhaafay shilal tiro badan waxaana ay ahayd bilowgii bishii hore markii laba dhalinyaro oo da'yar oo ku jira da'da underage-ka ama wali aan qaan gaadhin ay ka haysteen iyaga oo wada fulay hal baaskiilad ama hal scooter kuwaasi oo si qaldan u galay wadada tareenka halkaasna uu mid kamid ah ay ku dhintay kii kalena markii dhakhtarka la geeyay ay naftu ka baxday. booliiska ayaa ganaaxyo ku soo rogay dadka sida qaldan u isticmaala sida dadka wada kora hal baaskiil ama hal scooter ama hal e-roller kuwaasi oo lagu ganaaxayo €50 halka qofka isaga oo wata gaadiidkan yar ee khatarta badan isticmaala mobilkana lagu ganaaxayo €100 iyo wixii ka badan. booliiska ayaa controlkan soo rogay kadib markii ay soo bateen shilalka waliba dhalinyarada da'da yar ay sameeyaan xilliga ay wadaan gaadiidkan yar ama magaalada ku dhex marayaan. goobaha qaar ayaana la dhex mari karin gaadiidkan yaryar sida booliisku sheegaan.